gudoomiyaha golaha deegaanka degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan ciddiin ayaa fariin wacyigelinna u diray guud ahaan dadweynaha ku dhaqan gobolka saaxil, isagoona uga digay inay isugu yimaadaan goobihii mashquulka ahay hore la isugu iman jiray, uguna baaqay inay had iyo jeer ka digtoonaadaan xanuunka halista badan adduunka geliyey ee coronavirus, isagoona ugu baaqay inta badan inay ilaaliyaan nadaafadda. Marka hore ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, marka labaad innagoo fulinayna siyaasadda qaranka ee caafimaadka ee guddida caafimaadku soo saartay, innagoo is arkayna la doonaya inaan ismaqalno, haddana inaan istaabanno iyo inaan isu soo ururno iyo inaan buuqno, intaba waa la reebay, waa laynaga mamnuucay. Marka qof walowba waxay noo ballana muraayad umayn iska arki doonaa insha allahu, fariintaankanoo ka dhigi doonaa waxaa la ilaalinayaa waa caafimaadkaaga, waa noloshaada, waa walaalkaa, waa walaashaa, waa hooyada, waa habaryarta. Ilaahay subxaana wa tacaala inooma keeno, ilaahay inaga kor yeelo, ilaahay hanaga fogeeyo, raxmada hadaase ilaahay hanoo shubo, ilaahay mid baraaraha inooga dhigo. Geesta kale waxaa magaalada berbera ka socda horumarkii dhinaca wadooyinka, iyadoona ay maamulka dowladda hoose degmada berbera dhisme cusub ka wadaan wadada isku xidha dekedda magaalada berbera iyo magaalada inteeda kale, oo iyada la saarayo laami cusub oo ah asfal balaan. Geesta kale ciidamada ammaanka ee magaalada berbera iyo maamulka dowladda hoose wacyigelinta oo iskaashanaya ayaa iyaguna gaafureegaya magaalada berbera, iyagoona kale eryaya dadyowga isugu soo ururay mukhaayadaha iyo goobaha ganacsiga, uguna baaqaya inaanay isugu iman goobahaasi. waxaanay dadweynaha kula hadlayeen codbaahiyayaal ay uga digayaan inay isugu yimaadaan goobo mashquul ah oo ay ku soo buuqaan. magaalada waa la xiri doonaa, qof kale wax laga qaadi doonaa talaabashan ee waafaqsan inuu sabaqsiiyo maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera.